السلام عليكم. سلوذا صاحب يا WH questions مقال كنا مانتا وحو كساب سيهي WH questions اما سدح يطبن كان هرتين كموقتا اللو يقانو WH questions او what, where, when, why, who, which, whose, how much, how many, how often, how old, how long. Inta ayo muqaalkeena ku saabsanaan doonaa ku soo dhawaada muqaalkeena oo faahfaahsan. Waaga waxa ugu horeeyo what. Erga what af Soomaali ahaan horta waxa uu yahay maxay. Su'aal markii la weydiinayo marka waxaa loo isticmaalaa asking in lagu weydiiyo about waxa ku saabsan things shayasha. Tusaale, what color midabkee baad ama waa midabkee is your jacket. What color is your jacket? Jacketadu waa kalarkee. What color kalarkee bay is tahay your jacket? Jacketadu waa midabkee. Mid ka labaadna where, and afsoomaalihan markii loo beddelo waa xagee. Ayna waxaa loo isticmaalaa asking in lagu weydiiyo about waxa ku saabsan places, goobaha. Tusaale, where did you go xagee baad aaday last weekend? Isbuuc dhammaadkii la soo dhaafay. Weekend waa maalmaha jimcada iyo khamiista. Marka xagee baad aaday isbuuc dhammaadkii la soo dhaafay, marka waxaa la tilmaamayaa xageed aaday, goobay marka ay qeexaysaa where. When iyana waa goorma. Ask waxaa loo isticmaalaa marka asking waxaa ku saabsan, ama asking waxaa lagu weydiiyaa about waxaa ku saabsan time, waqtiga. Tusaale, when will they come? Iyagu goormay imaan doonaan. Marka what waxaa loo isticmaalaa shayaasha in lagu weydiiyo, where waxaa loo isticmaalaa in lagu weydiiyo goobaha, when in lagu weydiiyo waqtiga. Number 4, why, sababtee. Iyana waxaa loo isticmaalaa asking in lagu weydiiyo about waxaa ku saabsan reason, sabab. Tusaale, why is Kiffin crying? Kiffin sababtee buu ooynayaa. Why is Kiffin crying? Kiffin sababta uu ooynayaa maxay tahay? Number 5, who? Who waa kuma. Iyana waxaa loo isticmaalaa asking in lagu weydiiyo about people, wax dad ku saabsan. For example, who are you writing to the letter? Yaad u qoreysaa warqadda. Who are you writing? Yaad u qoreysaa to the letter. Kumaad warqadda u qoreysaa. Which, iyana asking waxaa lagu weydiiyaa about choice, waxa ku saabsan doq. For example, which dress did she wear? Ama which dress did she wear? And dress kee bay xirneed? Which dress kee bay did she wear ay xirneed? Number 7, who's asking waxaa lagu weydiiyaa about waxa ku saabsan position, lahaansho. For example, whose bike is outside the house? Whose bike, yaa iska leh mootada, bike waa mootada, is outside the house, guriga banaanka. Guriga banaanka, mootada banaanka, guriga banaankiisa, yaa iska leh. Whose bike is outside the house? Yaa iska leh mootada guriga banaanka. Midda sideedaad, how, iyana waa sidee. Iyana waxaa loo isticmaalaa asking in lagu weydiiyo about waxa ku saabsan way, hab, manner, qaab ama form. Waa isla mid, waa qaab in lagu weydiiyo. For example, how does it work? Siday u shaqeynaysaa? How does it work? Siday u shaqeynaysaa? Ama how do you go? Sideed u aadaa to school? Iskuulka sideed u aadaa? How much? Asking waxaa lagu weydiiyaa about waxa ku saabsan quantity ama quantity price, qiimo sicir, ama sicirka intuu yahay ama price-ka intuu yahay tirahan. For example, how much do you have, imisa ayaad ku haysataa in your pocket, jeebkaaga imisa ayaad ku haysaa. Midda 10aad, how many. Asking waxaa lagu weydiiyaa about waxa ku saabsan number, tiro. For example, how many boys, imisa wiil ayaa are there in the class, fasalka ku jirta, imisa wiil ayaa fasalka
gudhiisa ku jirta. And midda 11aad waa how often, badanaa midda waxaa loo isticmaalaa marka asking in lagu weydiiyo about waxa ku saabsan frequency, soo noqnoqod ama inta jeer ee shaygu uu sameeyo. For example, how often do you go to the dentist? How often do you go? Badanaa inteer aadaa badanaa to the dentist. Dentistaha badanaa sideed u aadaa? Marka waa integer ayaad aadaa, badanaa integer ayaad aadaa dhakhtarka dentistaha oo ilkaha. Dhakhtarka ilkaha ayaa waxaa loo yaqaanaa dentist. Marka frequency waxaa la yiraahdaa inta jeer ee aad soo laabasho aad sheegaa sameynaysid. Qodobka 12aad, how old? Asking waxaa lagu weydiiyaa about age, waxa da'da ku saabsan. For example, how old are you? Imise jir baa tahay? Midka ugu dambeeyana waa how long. Asking waxaa lagu weydiiyaa about waxa ku saabsan duration, ku guda jiritaan ama xilli waqti lagu guda jiray. For example, how long have you been living in ilaa iyo intee baad ku nooleed in Brighton, magaalada Brighton ilaa iyo intee baad ku nooleed. Marka xilligaas inta aad ku nooleed xilliga lagu guda jiray baa loo isticmaalaa how long. Duration waa inta waqti, laba waqti intuu dhexlaa baa xaaladaada duration. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Halkaas ayuu kaga casharkeynaa. Waxaa inoo balanaa darsigan midkii saxiga. Until next time, goodbye.